كوبر اكستان ان قبل كسناق يلي بعد تظل قوضه ايوه سيد مضو هلك يكبل عبنطي اي نقله ده قال كي اوميجي جاري هلك لا دولي يوي دولي ان مقالتي اللي بكي جيستي دي باتوينك اي رادين افرت قلب نمو حكا ضمبيه وحسوس عمك لا متشرين واحد جاي واحد جاي ورتوح عن دي شيء يعني ما يو تقال السياسة ديتك الرماية السولية وعن لوقن هاي وحن الإمكا هشيسكا إيا وحن لقا هدليا ماشا لباتا تالا لباتو أيا تالا وحي يالا ماشا واللي سيد دولدين إيا تم ماشا تالا أنا وكرا دمانين dad kani bari hore oo dadka deegaanka soo yimaadeeno sharciye kala qorteen ila sharciyadii in la soo baxdaan aad idinku beelihi wixii ku heshiiseen ee ku odayaasha ku ahayde in la soo baxdaan oo aan maamulo ama garowe ama hargeysa idan xukumin bal hadda yaa madaxweynaha laakiin sayte lay qaran halka lala taagan yahay dadero وسعون ساباش انو رمبل دي شيء وهي من الدشي اين اينو داينا ماها من الدشي اين اينو داينا ماها وضي البا شري ديغانكا ايري غابا اما سلاغة ومدد دكتة ايا شرطي وحي كشرين وضي اشا سلقاتين شرعي اي يقوليه وما حي وحي وحن كلا لسو قريه حتى إنه دب يقول نقول نو نكيد طلبها إيه كرن كها وهو كقيل كقيلني وحين تجي إلى مال كستة أو دجال كو وحير ودي كرن لكن سأنت حدود إلى جنب ما قلت هاي وها أنت لو وش كين أيو إذا ولا دجال كو ولا مهورا أنا هم بين دي شري نفط إذا كسوق هذا وأول بالنفط إذا كم مثله ورأنيجي oo iyagii ayaa waxan qaadan way oo war waxan wax ma aha la inaga aqbalayo inagii ba istulmi in horta bal inagu waan saxan ayaa ka karilaa bal intee inaan cid kale u tagin oo samaroon iyo ciise badooda yibin oo harti ku qayl qaylin bal horta inaga waxayna dhex yaala ee aynu wax ku wada yeelan weynin ee iskuulkii Germany loo qaadanaya ee xaafada looga dhisanaya ee looga ilaalinaya dhaqaalaha iyo hay'adda bal ii sheega cid ii sheegaysa ma jirto waye yey haysta maxaan ku yiraahdaaye maxaan ku yiraahdaaye ma jirto marka xagga loo socdaa bal ii sheega sidee lagu heshiinay ma meel ilbayn dushii sadaydayna waye yey taas waa qodob qodob kale waxa weeye ceer gaabo umad baa wada degan waxaan u sheegayaa nimankan isaaqa ee wadi ka imkan nabadda ideeda hartigina iyo dhubaatina waa hadli doonaane nabadda ku dhawaaqay deegaankiinu haydin deeqo wa bal hadda ilmaale rayaalo weega oo nimanka harti deegaankooda faraa uga qaado waxa idin la jooga iska soo saara kan taliye bleeske warsangari iska eriye oo xaafada warsangari du doonaya taliye bleeska ka noqdo waa hadli diin la doonayo in la heshiiyo anigu run baan idin sheegay idinkuna deegaankiina maamusha oo wixii aad ku odayaashii dhigateen sharcigiinii la soo baxo waxaan iska saara sharciyada nidi soo galay wixii ay ku heshiiseen ee deegaankiinu ku heshiiyey la soo baxa qolada markaa jabisa uma doorkaysaa daba taala darsa laga sheegay anigu run baan idin sheegay laakiin sidan wallahi inaan lagu heshiinay oo billahi lagu heshiinay in milil dushi baa la dhaaya milil dushi yaa la dhaaya anigu run baan idin sheegay ninna meeshiisa laguma shaad looma soo gashan karo waxaan diiday inaan ninku dayo xeeran calig waxaan anigu diiday inaan ku dayo xeeran calig taas waa taa mid kale waxaan ognahay wax doorasho oo dhacayo nimayow inaanay jirin oo ay miiska u taalo sanadkii loogu diray ishan iyo waxaan waa marmarsiiyo dagaalkan iyo waxaan waa marmarsiiyo yahay oo u socon maayo laakiin samaha meeshi yaalla ninkii yuhuud ee dhabarka ku xidhnaa iyo
guddidii doorashooyinka oo alaabtoodii ugu dhawaaqa. Yaa markaas Soomaaliya horta waxa socda waa waxa weeye ninkani doorasho uu qabanayo iyo meel uu ka tegaya ma jiro, wuu baabi'inayaa, wuu dhammaystirayaa, wuu dhammaystirayaa, wuu dhammaystirayaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkay Itoobiya iyaduna Ijibti baa tiri in laysku dusheena lagu dagaalamaba ayaa laga yaabaa inagoo taagtaagan dusheena in lagu dagaalamo, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ninkii dalbaa lahaa ee koran dhaqle oo awr ay korana u dhiibeen salaaxle nimankii ciidan gale ee garxaysa uu saa ula soconayo soomaydaan arkay horta waxayna haystaa waa Birkinaas u bilaabay awr markuu isku soo diray bari. Marka waxaa la doonayaa barina in dagaal la geliyo galbeedkana ay gumaystaan beeradii sheegnay, laakiin se socon mayso deeg ciddii yeelaysa iyagay u taala ciddii yeelaysa. Midda kale ilmaad rayaal waxaan anigu la fajacay nin Hargeysa jooga oo deegaankiisa dab ku shidaya, anigu ta iga yaabsa waa taa oo doonaya gurigiisa iyo dariskiisa isla buteen ayaha ninkaasi wax uu doonayo yaan garan lahaa lagu shaqaynayo waayahay. Taasina waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa ilaa inagu waxaynu dhegaysanaa barnaamijkeennu waxaynu inagu dhegaysanaa sac gabiilay, bal ninkii sac gabiilay bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin la dhegaysta waxaynu ogeyn markii oog la yimi sidau habar jecle u guubaabinayo dagaalka u gelinay intuu gaari yarno soo galay gabiil iyo Hargeysa dhexdeeda inoo fadhiistay dooniya reeraha inuu dab geliyo, bal iminkana sidoo garxajis iyo habar yoonista buu gelinaya ilaaga bal ila dhegaysta ilmaada reers oo abaha gisaca biyaana u cambaaraynana bal dhegaysta ilmaada hadal shalay ka soo baxay niman bilaadhiga bal dhegaysta niman cid u shaqeynayaan aan la garanayn niman madaxdhaq sheekh imika muxuu lahaa wa ninkana waa amxaar inantiisa afar caruuray u leedahay nin amxaaro raysla waa ninka anagu sakaya dhigaya dhibaatada na haysataa horta waa taa Soomaaliya waa ninka sacgabiil inantiisa ninkan masaariifta soo siiya waa rayis le waa ninka inantiisa qaba ee amxaarka ee uu ku shaqaysto waa ninka dee afhabashi ku heysay meeda horta madax dhaqan markaan leeyahay aniga way madax dhaqameed faalladooda iyo hadalkooda iyo wanaagsan iyo kooda xun in la faalayaana waa ii shala isaaq oo deegama laha isaaq buu kuleeyay maada isaaq amxaar amxaar lala amxaar amxaar lalay baa oo nijaasa inantaadii iyay amxaaradu biyo gelis dhiigaaguba waa amxaar weyn sacabka haddii aan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa baa la yidhi sheekh dhegaysanin ninkii leelaha cadde gudaynad ay fadhiisata abti suldaan daa'uud uu kulama doonin muuse ku dilay shale aad baan ugu xumahay adigoo tala isaaq haya adigoo tala reer haya adigoo inayadoo muxuu taladu ku cusubtahay haya inaad ag fadhiisato ilka dhiigle oo waxay doonaan ku hadlaya ceeb bay ku tahay. Midda labaad halkan laydinka gumaystay ee laydinka dalahsaday ee aad ka baaba'deen eed ka goojinaysaan waalkii garaad jaamac ismaaciil xalay siduu hadlay wadarkiisiin kolala korkaan baad sidii hasha goojinaysaane waxaa laydinka hayaa sirta laydinka hayaa weyna maxaa laydinku dhacay waxaan xitaa cid muraad lihi sidan uma hadasho jaamac shabeel isagu waa ku shubo isagoo tacsiyadayn lixdii nin ee ilmaadaree mid baan idiin sheegaya inuu horta ilmaxaaran yahay baan idiin sheegayna kare aan maanta idiin bayaaminaya ilaahay baan kugu dhaariye ninka ina biixina ammaanaya iyo taani ciro iyo ummad kalena wax ka sheegaya ka warramo
qabyaaladu halka ay la marayso ninka ayaga ilma haaraan ilma sinaa inuu yahay taasaydin cadaaniso waayo ninku been markuu la soo fadhiisto ummaddu aragto ee uu yidhaahdo madaxweynaha waa muuse waa sida ninka balanbalka ummadda waxaa u geysanaya aan ka hadlay ee qabyaaladda ku difaacaya reerkii kalena guweebinaysa u baabaan oo dagaal gelinaya ilaahay baan idinku dhaariya ilma haaraan miyaanu ahayn ilma haaraan dhalay weliba ilaa asaladiisiibaa waxay ahayd waxaynaa ka sheekayn karayn waa abu gadhihii iyo abu ilmo abu bilise inay mooyaan badda ilmaadeebyihiin jaamac shabeel baladeeg muxuu ahaa nin saaqisan uma hadlee dawala kala soocaya subaxan dheereyne baladeeg isagoo oon lixdii nin tacsiyadayn baladeeg diradiraad adeegtay ayuu isku qaaday nin kale oo basaasa oo muxuu ahaa lagu ay lagu joogtay marka hore mutacsiyadayn waa lagu soo shubtaayo ka hadal baa la yidhaha wax jidaanu ahayn laakiin guddidan guddidan cifro guddi garxajis maaha guddi isaaq matale maaha xataa haddii ay cifro u yihiin guddi sidan wax looma doono dadkii aad codka ka doonaysay kasoo inay cod doonayaan baa anuma haysta dunyada dalka lagu yihi baa anu haystaa kaba soo qaada inay cod doonayaan ma wax dadkii qudhiiniga xeladiiniga xilinta bal ninkaa ila dhegaysta bal garxajisow dhegaysta bal haba jecelay dhegaysta bal arabow dhegaysta ilaahay baan idinku dhaariyey waa waxa ay ku sheekeeyaan buu inoogu sheekeynaya ninkan run baan anigu idiin sheegaya run baan anigu idiin sheegaya waa ninka yuu difaacaya koran yuu difaacaya taan ilaahay baan idinku dhaariya ka warrabo ragna waxbuu ka sheegaya nimankii jebiyey ee baabi'iyey ka hadli maayo eeg marka oka weena la kala baxaya maxaa la kala baxa goormaynu kala baxan soodigii aa maxaarka noqday ku heesayay goormaad reesh isxaad noqota inantaada miyaanay afar caruura ka dhalin adigana ku biyo gelin nacdale waa baa gortay codayn lahaa madax laga toogtooganayo ayaad haddana usii garbaduubaysaa mise dadkaaga inaad badbaadsato isku duubsato ayaa kuu fiican guddidaasi waxaa shalay ka soo baxday inay guddi cadaawadeed yihiin inaanay guddi nasteexa ahayn inay guddi ku shubaa yihiin in guddi aan sabigu aqbali karin iska daacid kale ay yihiin ummaddii ilaahay baa yaabtay waxaa shalay ku dhacayna wax iyagayo ubadkoodba ka muuqan doona weeye ceeb intaa ka weyn oy samayn karayeen ma jirin mayd baa u yaallay lix qof oo shacab ah oo al-shabaab madaxa ka toogatay ayaa u yaallay markaas iyagoon tii tacsiyaday nabad waxaan nabaddan ay doondoona waa nabaddu iskama timaado wallaahi inaanay ku iman nabadi wanaag abaagii oronkaawas ayaa dad buu doonaya mudadegan inuu isku diro waa ficnaanta intaa leeg de ficnaanta intaa leeg ficnaanta intaa leeg asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxma war suldaan jumad kaalo waa ku salaamay salaan sharaf leh oo baytinimo ilmaadeertinimo aad baan kuu salaamaya adi axmed cumar yaadar aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta idin dhegaysanaysaba ninkan si cajab yilay iyo nimanka isku qolada yihiin oo dhan hadday ma raacinayo ciise muuse raacin maaye nimanka sacad muuse oo dhan waa sidaa aad arkayso oo aan laaxin laga jaraynin waxaanay qarsanayaan oo dhibaatada meesha ku jirtaa waxa weeye nimankani waxay ku mameen 34 sannadood ee aynu waalida ku jirnay lacagtii meesha lagu qaadan jiray ee adduunyada laga dawarsan jiray iyo NGO-yada ay cunaanay ku nool yihiin oo ay biil isaga wada qoreen oo jigjiga yar iyo gebiyo ay ka wada dhisteen wuxuu yihi mayd maxaa u dambeeyey taa la sii sugo waxay caddaatay oo la ogaaday oo ay soo shaacbaxday maalintii
لاف عانود لغو كلا ياعي إيدان كي ميلو رعلا وايي ودبا يسودان كي مليان إيدان كاللوغو تلاق لاي ميلا غاقو رمسان لدول باعي تادين ايين تاسو كسي قايلين ايا وغير كودا وادا مكولو سعودا وصعد موسيب بقول كيبا سيديتا مكولو سعودا مركا عينا يسيرا اوهاد لانو إذا دمرك مقرنسا دمرك الله معا لكن إذا أدنك اللي تأود وتنان عليان ووحل لقى في الهيي خلال دي يصحنا إنا يسكو تاقيران ولي فيهود بيهايين وانا تشير لوقو قبيهايي إلا هاي بدو مجلسان أفكنا ويدن دارياي هذا الولي بهرو بحي هاكا سان كود دينا إياه وحن دولا إينا نخيرا هدلو أرينتن كسو عصبونا تلاف عانوت مركب مقص عظام سوى وعبد جوا يدينيسا. ألو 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 سلطان ما قلصا؟ ورد وشاه يبي ينظرنا ياي. وياي وياي مركب أرنتا هذا مقلا أرنتا كسو عصبوناتي. meeshii la yiraahdo ceer gaaro aad waan uga xunahay hadaan u garaxajisnahay iyo isaaqta inta wanaagsan arinta waxaan u dhabarka u saarayna nimankii aanu hiirinay ee maalin cadduga yiilinay taaquudka ina kaahin iyo ina biixi iyo ina cali waraabe ee niri dagaal gali mayno nimankaasi inay maanta uu soo kaxayso axmed karaash hada ceeri gaabo waa wax laga yiriiqsoodo oo lagu qoslo weli nin odaya oo dhulbahantii guul ka keeni maysan waan idiin sheegaya meesha la yidhaahdo ceeri gaabo inaynu wada lahayn oo aynu gobolka wada degannahay oo dhisanno oo nimanka daaquudka reer galbeedka iyo inta xune isaaqee daba socoto meel uga soo wada jeesanna ayaynu doonaynay laakiin maanta inaayna madiina yareeb intaa soo dirtaan ixtiraaqaban weydaan oo xakamayn weydaan oo odaygiinii ugu weynaa uu xadhiga goosto oo uu hor cararo oo yidhaahdo waxaan qabsanayaa ceeri gaabo waa mid aan suurtagelayn waana wax lagu qoslo siyaad barina qabsan kari waayo sidii lagaga saaray waa ogti iyo sidaa ugu soo noqoteen kii kasii horreeyey oo in cabdilla xasan ahaana waa ogeydee siduu calaacalayay markii loo diiday ee uu buurta dabadeeda galay ee uu qalcadda yar ka dhistay ee uu ku baroorinayay nimayo garween gaalaha iga raacina waa ogeydee marka inaynu wada leenahay oo meesha wada leenahay oo Soomaaliland waqooyi oo dhan wada leenaan moodaay laakiin dhulbahanta uu maanta waxa cabaysateen macaagaraadadiinii inaynu wax kala leenahay haddii taasi jirtana annaga odayadayadii hadle oo nabad bay ku baaqeen oo markiiba ma garanaysa miidiyaha soo geliyeen oo adduunka oo dhan laga maqlo haddii taasi jirto oo aad doonaysaan inaynu kala yeelanno gobollada oo sidayna mada yareer isu qoodo dhiganno waa la kala leeyahay ceel gaabo iyo nawaaxigeeda isaaq baa leh waxay ku abtirsanaysaa garacajis waxay ku abtirsanaysaa habar yuunis waxay ku abtirsanaysaa gadweyn iyo inta la digta mid aa ogtihiin weeye ee odayaashiinu aa ogtihiin inaad runta isu sheegtaanna dooni maysaan dhibaatada idinaysataa wataa nimadiina yaryar iyo boolitishankiina ama ka baqda ama idinku kala hamrada laakiin mid idin cuntamaysa ma aha inaad qabsataan meesha la yidhaahdo ceeri gaabo iyo ageeda alan yar oo aaleediina ka taagtaan dhici mariso haddii ay isku daydaan oo aynu gobollada kala goosanno labada meelood ee yaryara ka jirtaan waa ogti
هاو حيرا نمانكا ورسنجالي لياهدو إيا نمانكا هارتيا إكالي قوبل كادقة واي هارلين تشرف بايو هارلين وحيرا هادين وحن كوماتي غروب ولي غروب إلا سياد برنا ساسي هايد ورسنجالي مرول بشرف مدي إنت اللي كتابة أن مركا وحن لايا هاي بلبانتو هدي أقلو إذن كسو النقوم وايو وأنا أقول لك أن أنا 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 أنا أقول لنا يا كما دورنا نعسل ما كما دورنا كما دورنا وأنا يدين يديني أدي تام أنت أكسر بويدان يبقى الله دي وينو خلا يرانينا وحينو خلا قادنا ينولنا وأنا لا خلا تعيا إدي مركي هرتي حكيت أنا تعيسا أدي وناك إيه وضع على شو إيه المادر كنمية أتيان لو تعبي وعي إدي قحيسون بقحيسا oka qaxaysa aan anaagiyo aan iyo meesha la yiraahdo air gabo aan anagu nasaan isu difaacno wax u qabsano waan qaan Soomaali oo dhamina waa noogti idinka naftiinuna waa noogti marka hadaa colaadna gashateen soo biid yana marka anagu la diyaar baan laakiin maan idinka isan baan wasiir in difaacayna waxaan idinka isanayno dibati macir adii gobolka la kala sheegto oo la wada yeelan waayo anaga ale dinna u daba fadhiisan mayno aniga oo hawjka imi oo gaashama ka imi ba taa idii sheegayo maanta adii maskaxdu shaqayn weydo gacanta shaqaynaysa waana lagu kala tagayaa waana inu iskaranayna waynu wada dhalanay dad wanaagsan oo shicil bayno ahayn adii ay socon weyday wanaag iyo la kala tagayaa taasina waa taa oo taasan kaga baxaya mahadna waan u celinayaa nimanka adlay ama garaxajsa ama wursangeliya ama hartiga kala ah ee ku baaqay nabad waana tii la filayay ee weligeed laga fili jiray dad walaalo isjiira in magaranaysay nabad laga dhex dhaliyo taa waxay raacdaa Somaliland iyo tan sheegaysa ee ah meeshan la yiraahdo Somaliland ee ina biixiyo inta wadataa ku booritaasaya ina biixi haddii uu doonayo inuu wax baabiiyo oo isaaq baabiiyey oo dad garxaj soo abtiyaashiya ugu necab yahay sulbahantay maanta inuu soo raaco oo lacag yar oo gunaha ka qaato oo uu dab geliyo ma ahayn aarigaabo waana ta maanta dhacday ee weli ay la aaminsan yihiin nimankii odayaasha ahaa ee garaadada iyo odayaasha ahaa marka ayna bixinna iyo ina kaahin iyo ina cali waraabe iyo wixii la socday ee ku daafadiiba idna wanaaguma hayaan caqli ay wax ugu hayaana ma jirto annaguna weligayo waanu ogeyn laakiin taasi badana waa loo gogol badiyaabaan la yiri horena waan kuugu sheegay tuldaan dubad qaalow annagu ma doonayno inaan cid dagaalno oo aanu dirirno in aan jifoorkii oo kale inay dhacdo oo aanu weliba anagu ku horeyno Soomaaliland burburino adeer burburino adeer burburiyo waayo wax inoo haray baan ugu ma garanayo waxba inoo ma harin laakiin jilba hadligaso waxba inoo ma harin waa inta imika adeer dhigayso ceeri gaabo waxa laga bilaabay ayaga waxa la siiyay habar jecel iyo garxaj isbaray isku dira نكو وارم واتين نكو ادروح من الدليل نكو غير يونس واتين وارم ويا يويس اوكيين وحن صعدا وارم انت سبا واسعون ويدي وارم اك في دمارة اديرو وحا ويا وحا لدونيا ان لينا بابي ايو ان لغو قاقا وان لينا يماتو مركا انت لينا ايمان لها وابي كل اوزي وابي كل اوزي ان لغو قاقا وان ان لينا قب قبتو انت لينا قب لها ارينو مدحتو يدا مبدا وأي يهود دلو ومجرم دلو وكرم دلو ما يعني هاي
بل صدح نين يا قرون ويتهي ويتهي لكن كي مركي هوريبا فرت كوغود نايب إساق ورد ميسكر راعي يري 94 كي وانا بابي سين ودن كنا إذن كابابي يي إنا يسمعيان ماها أنبو حنو كتشني إلا أفكا إيدا درتو أو آنان أكلا سكين وآيا إذن كاساري إذن كإيا عرب يو إساق أوردن أيا ساري أو غطرق لأي إنا يسيدن لقوتا إنتي نواناكسن شاقي مايو أبرت علو نعم هاف آن هاف وي وناكسنتي نعم لكن أفكا لغا نسي مركا مانتا إنتي غدا عدن لهاي بابي إن لهاي والله طبعا إنان باكو فلان طبعا إنان لكن غريحة جسوة عيس كو دارسدين إنا إنان إساقنا كو دولين هرتنا كو دولين ماشا سيحي صنب بابا دو هالعر إنا إنان كو خلداني أما سحاني تيباني كو سعطا أفكاني دولك دريسا حرسي إيا إغانا وحانا أماقين ولا لأغا حرسي حرسي هبرتي على أورنا من ماكي كرتو مالي تيكو يري dilaayo warkada warkada ha dhiri ninkan warkan ha isku soo xigsin war Soomaali la miyadan dal kala hay warkada uu ka diiday waxii soo araray oo soo galay irro oo ay ismaabiin waxii soo galay naxam waxii ay isku raaceen maanta la ciibay taagantay ciiba loogu dhiibay ila biixi sax xirsina wax ma qaban karo garax isna diin iyo wax qabto isna waa ogyay labadanina waa tukadaal cad inta maanta hadii lagu shubto oo ina biixu ku shubto walaa yaanay dan kala hay waayay isaaq bay ogyay halayto waynu wada hadlo waan ku soo diray sidaan baalka weegayay inaan ba ka weeysa cid ay tahay garan maayo waxay ka weeysa Hargeysa dukaan yar bay haysatay dad caruur ay haysataa ninkii waa laga dilay waa jira waxa walaalow aan isama jirta quraaci iyo dukaankii iyo inay isla xigmad war soo caawiyay waan ku argagaxay war in ku sheegay taasay Hargeysay waliba burcaaga la qaato demiga iyo u furan Hargeysa iyo Berbere waa lagu baabay dadkii baqtiga u xalaal marka waliba ha ka sii darto ama doorasho ha qabto ama dad ha isku diro ee tan waxa ka basiyo dhun gurbaantii ay ilu heelinaynay garabkooda taagnayn ayaa isagii hore ordaayo oo inamadoodi xitaa meeshii doonaan odayaashooda joogan wali kama yaadan inay hadlaan bayay war dagaalka joojiya war dagaalka halkaa loogama baana odayga nasaqaa ee weyn ee ugu weyn ee Axmed Karaash ee wali bay diinta Islaamka ku soo hal qabsaday yiri xashka waan deynaya ee bal erigaaban ka wakeenaya erigaaban uu ogyi erigaaba Isaaq laalay hadii la kala sheegto haddii la wada leeyahayna Soomaali oo dhan baale harti ama han noqoto Israaq ama harti han noqoto ama gabooyo han noqoto laakiin hadday kala sheekada maato nin waliba xiniya cadcad ma soo baxayo ninki ka qaxayna waa la garanayaa tay maanta taagan tahay ee dhul bahantay oo khaladka ku sameeyayna waa taa lacagtan la isa siiyay ee Axmed Karaash iyo gruubkiisa la soo siiyay ee la doonayo in dab lagu galiyo dadka ee bal ninki laga adag yahay la in 94 kiba socota suldaan dubad qaalow inkii ku adkaaday ayuunbaana maantana ku adkaanaya haddaanu annagu garaxajisnahay walaa wadani walaa Isaaq walaa harti ninkii wanaag nagula dhaqana wanaag baanu haynaa ninkii xumaanagu nagula dhaqmana waanu naqaanaa waajibkiisa inaanu marino ninna umadaba fadhiisano waad ogtahay annaga iyo intii nala aqoona ee nala socota ee dadka aweeya marka hadalkii waan badiyay waan ku salaamaya waanan dhaleecaynaya waxa ka dhacay meesha la yiraahdo meesha laga ergaabo iyo dadka la soo adeegsaday ee dadka masaakiinta iyo goboladoodii ku baabinaya waan ku salaamaya dadka inta kalaan uga baxaya salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh sakallaa khair kaasi Axmed Cumar Rabsaaq way taasina waa taa marka waxaan leeyahay saak horta niman yow aan arrinkan waxa u baahan yahay umad baa meesha wada degan horta qof waliba adduunyada Ilaahay sida aan farahaynaa si u sinnayn iyo bini'aadmigu u sinnayn qof waliba walaalka ayaa kala mabaadiin noqonaysaan oo midna bari qabanaya midna kalbe
وحن ليرادو دولة دم أمسنة وحن ليرادو حدود قبيلة incoming call حدود قبيلة incoming call incoming call يا حدود قبيلة سلطان واكو السلام سلطان واكو السلام أهضان واكو السلام يا waa salaam iyo adiga iyo inta aalada fadhidaba waa salaam iyo ma sha Allah bal nooga warano la si warka siday wax u socdaan xagaa wax ka dhaceen waxba anaga gobolkii joogna waa waayo shiran tahay wa sida wax loo buunbuuninayo ma aha ma garad way gobolkana hadda de gobolku xogaa inta yar deegaanada ma gobolka sanaagii laba balaaray waa digay gabi ahaantiisa magaalada ceer gaabo ma ahan iyo inta ku dhow ma ahan waa garta marka anoo raba hadal fiican inaan u sheego oo dhaqankii harti kamida horta odayga habriyoonis waa salaamaya waa la garnaqsanaya hadal xun oo oran maayo ma garta waa garta good good halka deganna daaroodnimada isaaqa ka ciga meesha degan ay cididka iyo xigtada iyo qaraabada iyo ehelka ay yihiin ma garad nacam isaaqa halka deganna isaaqnimada waxa ka ciga daarood baa ka ciga ay wax walba yihiin ma garad nacam waxaan marka hal qodob su'aal baan oranayaa odayga horta anigu ni warsangeliya oo warsangeli maanta nabadii ceer gaabo uu faydan yahay oo dhul bahante ay gacmaha hayaan in nin habar yoonisha gaashaama jooga u soo dhaarto dee horta adiru kar maaha ma garad ilaa gartu ilaaheeday taqaanaa ma garad waxaan leeyahay ceer gaabo nabad weeye muuse ismaaciil marka la eego dee adeer cali naalaya lama sinna cali naalaya xitaa lama sinna ma garabtay marka meesha hadda waxa ka dhacayna waa naalaya axmed oo biina faarax marka laga saaro waa iska waa arrintu cali naalaya iyo muuse ismaaciil dad simanna maaha ma garabtay waxaan horta aad u bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa waxgaradkii jirxijiis iyo salaadiintii hadashay oo nabadgelyada ku hadashay oo aanu ka ajiibnay annagoo marti wakiilka ugubahanti walaalkee weeye annagaa wakiilka waxa weeye waa ka ajiibnay hadduu rubahanta aamusay ma garad ma garad taas qodobkaasi waa taa laakiin nin gaashaama jooga ama xirsi cismaana inuu arrinta ceer gaabo oo naalaya axmed oo weliba caw naalaya weli taagan inuu ku soo dhaarto ama gadxajis jooga akiilka shanaad daadaroo gar maaha ma garabtay haddii garta ilaahay dee dhaa lagama rujo ma garab waxaan leenahay ceer gaabo habar yuunis marka waxaa loo oran jiray isaaq habar yuunis baa u tala badan oo u dulqaad badan waxaad moodaa in wax iska bedeleen la-anna waxay tahay horta gobolka magaalada ceer gaabo horta cidda mafaca ku qabtaa iyaga weeye cidda madaxda kaa iyaga weeye cidda talada ceer gaabo haysaa iyaga weeye macnaha barwaaqada haddii ebay ku roon yahay dadku waa lagu wada barwaaqaysan yahay laakiin iyaga weeye ma ahna inay macnaha iyagu horboodaan colaad horboodaan oo durbaan u garaacaan maa arrintani garta marka la eegayo xaggay ka bilaabatay weyn dadku inay garnaqsadaan weyn qofku inuu cadiifad hadlo oo qabyaarad hadlo waxaa ka wanaagsan inuu garnaqsado gartu waxay ka bilaabantay nin oday ah oo wadaadka oo facebooka ka hadlay oo qoladaa mabuubahantay canaantay oo yiri
ومكي مسجيدة ويتلين وعذر من المتلان مقرب وانا فيسبوك عضي ان ده اي نغطو انا نبتي سيقنا في طول لقدينو ده قرماهي مقرب حبيبة سعيد عضي سعود دوين مينو مانا وانا كتع سيرين اينا عرين في الدنبوعنا ليا احنا كوكعي او اهي دان او فين اللايين ما فرح سرين مانا دين مسلم با حرانا او ايو ويو واجبي اهي مليهم وحوالي يعني الهي وحيوري نكي نزل دي سائل وحيو عزة سطيلان وحي اهي هالك اهي مرين عنا كما فرح سرين حدنا وحي كهي مير دولي باشي تاقنتا رابا مدبان ليه ورعلاد الدربان كان لو قراع ايو هل تشوتي يس رعلاد الدربان كان لو قراع ايو هل تشوتي قبل كعير قابل داد كان واس مالين واحدد وقرابي وويليام تي وعوريوني ايدو أبتي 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 دوب أفراد النقص كل نقضة واحد إيقاش نوغش كيسا شرعية دي أقشين اي قبيل أهان بيلا هدقاء أكو قشين ayaa doonayna inaad u sheegto dadkan oo ay maamuladan iyo waxa lala dhuxday ay ka dhaxbaxaan taasan doonayna anu ma suudan dubad galo waa sax weeye meeshan afar beelood iyo beesha dahayle oo galaanka soo xulayay oo ciyaal yiri san beelood halay go'o ciyaal xilli afar beelood bay ay laakiin ciyaal baa u baahiyay beerta xurmiyadda ee gaalo soo ku qudbaday inay u yiri san beelood weeye waa saddex hartiya iyo laba reer shiqaf baan yeelkeed afur beerood ba ku jira waxa lagu heshiyay meeshan nabad gelyo iyo xeer bayt wax uu qaybsado wax siyaasada iyo maamul iyo waxba kala qaadin wixii dhaca oo laba beerood ka dhex dhaca in labada beerood kala xaliso had beertana arrintii wadadu waa haysataa habar jiclo iyo warsangeli waxay u faydayeen arrintii in la qabto oo xadig loo noqdo arrintii halkaa lagu wali waa dhow dahay wax sahlan weeye waa wax laga taban karo ma garan sax arrintii u tiilay iyadu lama tegin dadka ciir gaaba ku wada nool ciday doonaan bahan noqdeen odayaasha duqeyda cubaysha waxgaradka waxay taageersan yihiin nabaday taageersan yihiin ama hantia noqdeen misaqa noqdeen ma garan waxaan leenahay warbahasha niyo yaan fudayn garma garteeda lagu baadi doonaa waxa weeyaan dadka macnaha bahashu meesha joogto yaan laga kacay haddii laga kacayo maashu hadda marti ma joogto bulbahanteed ma joogto maxamuud garaad ma joogto ugaadiyahan ma joogto dad aan sirnayn calinaa la yeeshay ma sirnay muuse ismaaciil waxaa siman maxmuud balaad marka ku yaraato iyo muuse ismaaciil marka yaan laga kaxayn halkaas haddeer meel bay joogtaa qadyaalad daarood haddeer duulaha ceergaaba ku soocanay ma jiro oo u durbaana garaacaya harti u durbaana garaacaya ma jiro daarood u durbaana garaacaya ma jiraa keebsi saahadar yoon waxaan leh oo ku celinayaan waxaan ku celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad adar yoonisay haddii meesha colaadu ka dhacdo cidda waxyeeladu gaadayso koowaad waa idinka waayo saldanada ceer gaabo idinka haysta saldanada ceer gaabo idinka haysta marka saldanadaasna waa ku waayi marka waxaan leeyahay war nabad baan u ognahay inaga qabanti joogno oo reer sanaada dadka baashaamo ama hargeysa ka soo qaylinaya ama meel kale ka soo qaylinaya agaroodde ka tay aniga markaa dad ficil baa igelay la tofar mi marka ninka gaasama joogo ku baante ma garad usabu de ka tay de ma ne garma haadiro gacli garma ay ka tay ah sax aad baan dadku u salaam yaa galay ina ma jirto meesha laati ma jirto wala shawla ka yeeli hadda bilow ma sha Allah awana salaama ya dadka hadalkaygana wali baadi dadku qayb siin karay tan gelinaya no waa sax weey sax weey ah waxaan leenahay horti culimo waxaan ku leenahay wad warsiin gali hadaan ma inaba doonayo nabada ay gaabada afti ana ku sheegay haba sheegay ana ku sheegay inta habri yoon iskili say leeshin sabar baati aniga weydii haye aniga weydii waa gartay مرقابر يورس مخورته حاجة كلاي قبل إجزاء واضح
wuu ka mid yahay ciidanka ceeri gaabo hadday tahay warsangeliya hadday tahay dhulbaanti hadday tahay gaayidaba soo ma maxaa loogu diri waayey ninkan ama markaa hartaa isku jabo ama hayaan isku jabine ee loogu diray dadkan isaaqa miyaanay ahayn wax laga soo shaqeeyey oo ay isbogsiinayaan waxa fidmadu halka ay ka bilaabatay in midda kale abti waxaan idin leeyahay haddaa hartitiin ama sharcigii aa go'aansateen idinku ee inaan laysu dowladeyn la soo baxa aad iyo aad halkaasaan qodobkaasaa ceergaabo ka yimi qodobkiinii la soo baxa anugu taasan taa ku kala badbaadaysaan waa tii aa kala saxeexateen waxaan ninkan lalay axmed ise soo taagaya budlaan agteeda iyo ninkan korandhaqa ise soo taagaya elef weyn agteeda ka baxa tii aa kala seexatay degaankiina sareeg la soo baxa may sax weeye haddeetana dhabadiibay haysataa odayaalbaa haya waxaan leenahay weliba beesha nimanka harti oo dhubaanti oo amtolkana waxaan leeyahay nagu ixtiraama oo nabadgelyada annaga nagu ixtiraama oo ilaa aanu ka soo quusanno keena sudan dhibta joojiya saa intaas waa leeyahay dhubaanta dhibta joojiya haddaanu annagu shefraa kala soo baxo innagoo isu wada socono dagaal bilaabaynaa laakiin dee nagu ixtiraama odyaan haddar intaas wax dhaafin halkaa ay joogtay waxa dhaafa saasaan leeyahay habaryoonisna waxaan leeyahay dee naga daaya dee baasha ciyaarta ka daaya meesha haddaa ciyaarta dabkisaan habar yoonisay oo aad ilaa gaasa ama ka soo qaynisaan dee ciyaartu waa balaaaysaasax marka ciduu dadku waa la siyahay muslim bayn mahay tolbayn mahay isaaqa lagu sheegaya hartigu si badan bay isu yihiin alaada aana ka sheegayn midiyaha dadkuna waa dad si qaybsan dad abtisiya la kala baxay weeyaane waa dad isaaq weeye anaa warkaa kule markaa waxa weeyaan waxba ayaan hadda colaadaas waxba wiil soomaaliyeed in loo haliyo diinkiisa in la yinaaciyo ee sax maaha sax marka adeero wiilasha waxaynoo ku qurux badan yihiin oo inoogu fiicayn inoo noolaadaan
السلام عليكم هذا عليكم السلام ورحمة إلهك يا جي عادي جاب الكاسو قرعيد هذا الغربة صوت ما دي ما هاي نو ما تقال بس نقرب عن سك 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 ما صح سك ويه and وين كهرب الناي and يا مركاي سمادي ويهبد الدون إن شاء الله بسم الله الكريم وشرب بيكون شيران شر بيكون شيران السوق السوق أبتي أبتي سكورة وفي عالم في عندي الحمد لله ما شاء الله يوين أكسن أن أرسل لبادي قضية هذي وان مقلي ما أنت على ورطة حين دوني إنان أغيرو أيان كان لبود وضي بود لان كدعيسي أن كيارة حضا لكن تانا إيه يرباسي يارا مرايا كسي در ما شرفتا هرسا أن أرسل عادي فادي يقايلو يو وحا صورتا حو متران أن منافقتنا وحو متر نعم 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 وحا واحترا حقيق دا يهونتا وبا واحترتا آي إن وضيال با كل كهد لايا عرقاوة و نباتك شقين ايا آي وضيال كان وحا نشيق يهون حقيق دا يهونتا إلا يسو الشيغو كهد لا نعم أفكينا يس أفكينا يقول كينو مدها نقضو نعم نعمت لكن هدا منافقات يو محالي مشروع ما أنت هذا ترى هذا هبل بخل ضن وحلو قارن يا هبل بالعكس وسيم. إيه صار نيجي ملعب بس يسمى وحلا يقول هذا إن هو إني بريعول السيو وهو أيه هو جامن إياه. ده ها يعني بس هون تبعد بس. ملا كوي ملا يه إنه ما كان. أردت أنا عليه سكالي بلطيك ور أطيه كور. ما أعرفتي يعني أعرف هذا إن وحلا يا بي يعني بس كي صومالي ده ها إن. way wada bukaan way xanuunsanayaan waxana ahaaya cudur ayagu isku rideen mid ilaahay u keenay ma aha marka ilaahay cudurka dadka u keeno way tahan ama uu la noolaada ama uu dhinta ama uu ka caafimaada laakiin iyaga Soomaalida cudurkan iyaga isku rideen
وقمنا الدعاين إنه هرتها ودنتي وفي عذرك قبعة صح واي يجا يجا سكري ذي إلى هاي ومكيني صح حقيقة هذا كه هذا شنو ترى هذا وحاس خلضن وحاس إنه يسحينا ما وحاس خلضن وحلا أرانا يلا عم بالسوسيين طب يا رد بقى هاد اللي نسي محيبة يا حيد يعني الدات كي برونتي وما ما دوني يا رونتو رونتو هو حساس يا دوني آه ويكون صنا يا نو واحد دوني واحد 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 شعري أنا ضبط شيء كيسو ها بكور إن مركب موسى دربان تلا عكسوسيين محيبة السوسيين دربان توقف ربع إن واحد ويري اللي دي أقصر معي إمير كلكو صوت حصدا oo saasay dagaal bay doonayaan waxa la isugu sheekeynayo khiyaaliga ah oo aan macnaha lahayn qof wuxuu doon wax kaga hadli kara oo wuxuu doonay dadkiisa qofkiisa gaale laakiin se xaqiiqdu waa xaqiiq adduun kara maanta lama joogo 1900 yahay aafkii adduun waxa la joogaa maanta xitaa wax kale iska daysaa oo hadlayso iska la saarayo ma hadduyadii laga soo tagay adduya halka maraysa maanta la jooga marka xaqiiqdu waa xaqiiq waxa kale oo dhana way soo dhamaanayaan faan waxba ma taro been waxba ma tirso munaafaqad waxba ma tarayso bilaayo kale waxba ma tarayso dad maxaa leeyahay xoolaad iyo qaylo iyo buuq waxba ma tarayaan wax walba xaqiiqdu unbay tagaan ugu dambayn meelaha soo dhan soo meereysa laakiin xaqiiq bay tagaan taa waxaan aftiyo uga sii yara gudbay horta anu odayaasha taas aan ku oranayaa midaas baan ku oranayaa waan arki doonaa sidii ilaahay ka dhigay noqon doontaa saan anigu u arkayo kulli taba tii alla meel taala oo qoran oo qadaran laakiin se waxaa meeshan ka socda wixii ka socdaaba ka socdeen qoladii reer aftiga yahay qayla ka soo hadhay meeshan reer yaroo naali axmed la yaraa jiifa dhulbaanta ka midda weeye iyaga iyo muuse ismaaciil lahaa wada hadleen waxay iyagu isku afkartaan hadday dagaalku isku afkartaan hadday ha loo daayahay isleene maxaa waxa dadka kale maxay la qaylinayaan walaba jifo labadaa jifo ha isdileen hadday iyagu ku go'aansadaan inay isdileen afti may maqlaysaa waay dadka kale maxay la qaylinayaan golaha ha loo baneeyo labadaa jifo ha isdileen anaa hadda le hadday wanaagee ku wada joogiyo meesha wada joogi jireen wada joogayaanoo nabad ku heshiinayaan iyagu danahooda raacanayaana ha raacdeen oo nin walba gurigiisa uu leeyahay nin walba gurigiisa hadduu leeyahay oo maxaa la yiraahdaa uu gurigiisa ninka kale ammaan ha u siiyo anagaale iyo meesha gobolkan soo la yiraahdo 90% harti baa leh sanaagna 85% harti baa leh ma garateen marka jifo yaroo naali axmed la yiraahdo waxba yaan lagu soo qaylin labadaa reer ee halkaa wada degan iyagoo ha wada hadlayn yaa la soo dhexgelin cidii dhexdhexaadinaysa marka iyaga ka baxdo sheekadu iyagu fahmi waayaan cidii soo dhexgelaysa kale dhexdhexaadinaysaa dhexdhexaadis hadday dagaalku heshiiyeen ha isdileen ha loo kala baxo maalmaha lala soo koonayaasha laga qaylinaya anigu horta intaas aan oranayaa aftiyo soomaalidan waxaa daayaba lama yiraahdo cadaabta hadday ku socdaan galaa la yiraahda gala soomaalidu sida caqligoodu inta ugu badan waa sida ciyaalka oo kale caruurta yareera 15 jirka caruurta hadda dabka ka celceliso markuu taabto ugu ka cararaa marka cadaabta hadday ku socdaan soomaalida lagama celiya ha galaanu dilaan wixii galaya ha galeen wixaan wanaag rabina ha galeen cadaabta ha galeen iyo waxa buuqaya buuqa iska yareeya qof wax doonaya inuu wax sameeyana ma faano mana qayliyo wuxuu sameynaya wuu sameeya wanaag iyo xumaan wuxuu doonayo horta anigu taa intaas aan uga gudbay aftiyo waa talabaade sheekay ayaamahan ka taagnayd meesha budland la yiraahdo baan in yar oranayaa ayaantano dhan aan arkiyey waxaa jirta dad cabanayay oo dadka maxaa la yidhahda reerka la yiraahdo gabooyaha
ونين أيان دويد دبعت الشيجن يجي والدسكو مبجرنا يجي بالغير بدلانو شكلها بحكي ترى وللي هاي محل هذا شال ويرس وعبني يجي شقوين كبالي دي دمي ورها دبعت كل هاي سدبعت الشيجن يجي قبر با ليري رالي جلي رالي جلي سماي أنا واحد ما فهمي وحاس مرون بغير بدلانو نسوي حاس وواحد شياقة خالة والله هاي أبتي أنا ويا بنا إذا كان وحاس مرون بالناس وشياقة وكل شيء هذي الرون تهاي ها أبتي والله وان كيابة هذي أبتي وري شكلها صرون تهاي وحقيقة تهاي والله بالله هاي بيجربية أتحمر كسعة تمت كدرن بيل هاي ديكين ذات كان جبوية هدوك أيق عليه وارهم ذات كلاش الشيء هذا وسرد ويسرد دكانه ذكر في المادة. إيه أرمضة. جابوا يق على الدكان. جت سروا أبو نجنت أكرهن. فان كي يفرنق ذي يستسني ما ذي إسكداي واحد ذي شيء كلا صرنا قطع. إن الله. إسكداي دول مدا. والله جابوا يق. حدا ذكينا وذا يذكينا وحجرت كامير في صورة إنفلويتشوكته. لكن أنت وناكسن إلهي كبر سوينا ذات كقبطه.